قولي دعانك برعو ما يركوي بدلين هرجيسة يجيبينه هذا هاي بدن بقى كتاعين حكي ضحمر نسان وحي حق يجاكو آدن يقول دعانا هان أنا جنجا آدنة إنه دتبع نصاد دارتي وبلش نسوي يجيسة قولي هي دعانكو محي ناقب ت يي نسوي يجي يعني ليه هني حديبان الشيخ علي محمد حسن أو كم إذا من نجاش قلها دعانك يدقم ده جبيله أو ما أنت وريسي خاص سيني MMTV أيك هاللي هذا الحين مدوين كودن بسيكة تغنيت كستانكا كالابايد هيردبانكا أيا سيدوك اللي وحكوي ديني كالفرد يدي يعني عادي قاهين يقولها ديگان ندا أردوان حكومة دو أي كاقا داي حيرا داي سارتاي هيردبانكا أمرها سيكا اللي يا أيا يري رونا هانتي حمسو كستانكا كالابايد والاف دبرتا قبل كي جيبيلي دقاليهيسا وهالكا وحوي قبل كو كتير سنة hoos u dhacna waa jira oo hoos u dhac waa yimid hoos u dhacaasi waxa weeye wuxuu ka imanaya xaga wadanka Itoobiya oo cashuurti qaaliyeysi waa jirta wixii xaga iyaga ku aadan ee golaha deegaan ahaan anaga nagaga aadana kulli inaannu hagaajino ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa laakiin hoos u dhacaasi waa jira een xildhibaan waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo degolihii deegaanka golayaashi deegaanka kalfadhiyadoodi baa la furay een gori deegaanka burco maayirki way bedeleen hargeysa iyo gabiil ay hadalhay badan ba ka taagan xaqeed wax marinaysan bismillaah ee kulli arintaasi waxa qurux badnaan lahayd malaha adigoo weydiya laba sano iyo badba joogteen maxaad qabateen inaannu wadanka iyaga iyo degmada iyada la noo soo doortay inaannu wax u qabano waajibka koowaad waa ka ee dad baan soo doortay oo bulshada soo eegaysa dadka iyagii waxa weeye na soo doortay golihii deegaanku maxay ino qabteen bay waxa weeye iyay soo eegayaanay leeyihiin iyagu anagana inaannu taa ku hawlanaano oo dhaqaalaha imika baad weydiinaysay hoos u dhacay sidaannu kor ugu soo qaadi lahayn eenu waxa weeye deegaanka iyaga la naga soo doortay wax ugu qaban lahayn ayaa malaha qurux badnayd inaad su'aashay weydiisa taasaanu guluhu waxa weeye markaa hawshiisa ku jira laakiin inaad maayir ka bedeshaan yada gulihi deegaanku arrinka ma ka wada hadlin maye kama aan wada hadlin oo dee waxa weeyeen goluhu sideedaba daaymo horta waan wada shaqeynaa wax dhibaato iina ma jirto dee goluhu haduu waxa weeye marka isagu bedelayo waa wax golaha u taale laakiin imika waxaanu ognahay oo anu waxa weeye marka dee isku ognahay ma jirto golahan wada shaqeyn sidaad ogeyd xamsow degoluhu wada shaqeeya berigii xildhibaan ee kalfadhiyada la idinka xiray ee waraaqaha la idinka xiray kalfadhiyada caadiga ah waxa ku jirta xildhibaanadii isbeddeldoonkii ee hawshaasi maxay uun bay ku joogtay kulli sida aan ku sheegay waxa arinta ka dambeysay de kulli goluhu waxa weeye waa ki wanaagi heshiinay waa wada shaqeyn baan naga dhaxeysay tii uun baan imikana anigu ogahay marka een waxa weeye wax kale oo ogahay ma jira xamse xamse abdirashid sheekh diris MMTV gabiil maamil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada keenan hadaba hadii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargeys hadii aad haysatid cash ama lacagta shilinka somaliland garaac xidig 225 afargeys kadib dooro 0 oo xirmada casriga ah keenan waxa kale oo bribirka u bedelan karta internet adigoo isticmaalaya xidig 344 gees kadena dooranaya number 1 keenan macmiil waad ku guuleysatay xirmada keenan oo ku shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah